nabiyullaahi muusa calayhi salaam waxaa u yimid laba nin oo ka mid ah reer banu israa'iil. ninkii koowaad ayaa wuxuu u weydiiyey nebi muuse calayhi salaam su'aal ah sidan: nebi muusow, aniga waxaan haystaa hanti badan, mar kastana ilaahay wuu ii siyaadiyaa. marka waxaan kaa doonayaa in aad ilaahay ii barisid si la iiga yareeyo hantidan sii badanaysa maalin kasta. sidoo kale kii labaad ayaa nebi muuse weydiistay in ilaahay looga baryo xoolo badan iyo hanti badan, maadaama uu yahay faqiir aan waxba haysan. nebi muuse wuxuu bilaabay in uu la hadlo ilaahay, wuxuuna ku hormaray ninkii taajirka ahaa arrinkiisa. rabbiyow, addoon ka mida addoommahaaga ayaa ka cabanaya risaaqaddii aad ku badisay. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jawaabay, haddii addoonkaas uu rabo in laga yeereeyo risqiga ha joojiyo istikfaarta iyo xamdiga. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qofkii aniga igu xamdiya lagama yaabo in aan ku yareeyo risqiga. nebiyullaahi muuse calayhi salaam wuxuu u yimid ninkii taajirka ahay oo ceel shubaya, wuxuuna ku yidhi, niyahow, haddii aad doonayso in lagaa yareeyo xoolahaaga, jooji ku xamdinta rabbiga. ninkii taajirka ahaa wuxuu yidhi, macquul maaha arrinkan, mana joojinayo xamdinta rabbigayga. isla markiina wuxuu yidhi, alxamdulilaah. wadaantii oo ceelka ku shubayey isla markiiba waxay isku beddeshay dahab. nebi muuse calayhi salaam wuxuu ilaahay u baryey ninkii labaad oo ka cabanayay faqriga. allaah wuxuu ku yidhi nebi muuse, ninkaas ka cabanaya faqriga iguma xamdiye ee u sheeg ha igu xamdiyo. nebi muuse wuxuu u yimid ninkii oo taagan meel barxad ah, wuxuuna ku yidhi, niyahow, haddii aad rabto risaaqad badan ku xamdi rabbigaaga. ninkii intuu soo booday ayuu yidhi, maxaan ku xamdiyaa oo aan haystaa? isla markiiba waxaa timid dabayl ninkii kala baxday dharkii oo watay. asxaabay, haddii aad ka hesheen muuqaaladan oo kale, loof noo saara, falowgana waa xaggiinna. waa mahadsantiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.